kulan ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa Sheekh Mukhtar Robo Abu Mansuur oo u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Wariyahayga Sayid Saciid Saalax ayaa warkan inoo soo diray. Xaflad taageero ah oo lagu muujinayay musharaxa Sheekh Mukhtar Robo Cali oo musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan, qaar ka mid ah aqoonyahannada iyo cuqaasha gobolka Minnesota iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku bilaabatay sida tan. Walaan ogeynaysa koyni koley lan walba isku ogey waana fahansanyay, maybe waa xaflad taageero ah dhammaan musharaxiinta Koonfur Galbeed hasku sharaxeen intuuna ka taageerna iyo nahay meel raay saadaladii baryaalku isla maray warqadii habati meelo ee kulli wali unno ka adan antuun ku jawaabno ku yarna insha Allah taala su'aal la isweydiin kara jiro oo dhig karo bal dadkan maxay u rabaan Sheekh Mukhtar inuu madaxweyne noqdo xaqiiqada jirta waxa ay tahay goboladan Koonfur Galbeed inay dhibaato badan ay ka jirto xagga amniga ah dhalinyar badan oo ka soo jeeda halkaasna ay maaragtay ay ku habsatay nasiib darro amni daradaas daraal maaragtay awgeed ay u heli waayeen waxbarasho. Marka waxaan u rabno inuu maaragtay Sheekh Mukhtar uu arintan uu soo galo waxay tahay in insha Allah taala khibraddu asaga leeyahay aan kaga faa'iideysano dhibaatadan lagu jiro si uu nooga saaro Ilaah subxaanahu wa taala ayaa naga saari kara. Musharaxiinta waxaa ka dhashay nin mas-uul oho aad miisaan ugu leh Soomaalida nabadda islaanimada Sheekh Mukhtar Robo maanta aan aawad taageersan u taaganahay marka waana soo dhaweynaynaa waana taageersanahay waa muwaadin Koonfur Galbeed u dhashay dareenna ka keenay shacabiyadda ay codsi uga yimid dad shacabweynaha ku nool Koonfur Galbeed marka uu aqbalay marka ayadana mahadeeday leedahay marka waan ku soo dhaweynaynaa waan ku taageersanahay gobolada Mpay Ibakool iyo Shabeellada Hoose dadweynaha Ruugan inay xurayeen oo doorada koraan lanki fadaayaan niyadda LSC ku jibinay ma doorada kortan Hebelow Hebelow doorada korna ma jarto walaagas tuun ugaan san jiryaalka jargeeka adduunyada waxa aan baaq u dirayaa marka dawladda Soomaaliyeed xaqiiqdi waxa tihiin dawladdi matalaysay Soomaaliya qabiil walba ay tahay iyo degmo walba ay tahay iyo meel walba ay ka soo jeedo waxaan idin leeyahay dawladda Soomaali faragelinta aad ku haysaan dadka reer Koonfur Galbeed ee aad laba 24 ka saac dawlad walba timaada ay sameeyso wax faragelin la yiraahdo neba aysan ka hadlin hadana dhibaatada lagu haya dadka reer Koonfur Galbeed ay tahay kaliya in dib ay dib ku sii ziyaadiyaan in ay farageliyaan xurnimadooda iyo xurriyadooda in ay farageliyaan yani danahooda khaaska ah in ay farageliyaan maamulka ka jira waxaan raali ka noqonayna ma aha hadii aad tihiin dawladda dhexe ee Soomaaliya waxa aan leeyahay ka waantooba faragelinta aad nagu haysaan markaas baadiga kulligii si siin bishaareysan ama xuduudaha Hassan Maxamed Xuuli may dadweynaha iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo sidii ay u dareen ay in kooban iyo waafadan ama aan isra shaxa jagalaha ku dibna ku ogolaaday taasiyo marka ay rawo ku qoy may dadka in sheegay inaan isra shaxa iyo arin diyaarad ku tiiyo may siin ku sabay siin insha Allah ta'ala yani maalinta weli ma garab shidin tan weli ya hob mar baa jeeyaan insha Allah taala inni Soomaalida oo dhan diilay shidan gaana hadii ma han Koonfur Galbeed yana diilay shidka ee ku diin magaalada oo dhan diilay wadooyin ka oo dhan diilay mar buu ha gaala dooyay ana dadka ma taqiin qolii hadda ku hor maamulka hayaan iyo naftiyo dadaleen laakiin weli la fadaayo madeedna dhammaan dadkii halkaa ka hadlay ayaa taageero u muujiyay Sheekh Mukhtar Robo Cali iyaga oo ka dalbaday inay ka sugayaan amni iyo cadaalad hadii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed. Siyaad Saciid Saalax,
Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.